mmaanta waa maalin sabtiya taariikhduna waa labada bisha julaay sanadka waa maalinta aad ee sanadka caana sanadkan ka harsan cisho hadii al iidmo maantao kale dhacdooyinka dunida ka dhacay waxaa kamid ah maantaoo kale sanadkii laada kuo ldii hogaamiyihii la dilay ururka alqaacida e xilligaasi usan binlaadin ayaa cod uu soo duubay wuxauu ku taageeray maxkamadihii islaamka ee xilligaasi ka tilanayay inta badan bartamaha iyo koonfurta soomaaliya maanta oo kale sanadkii labada kun iyo tobankiina dagaal xoog lahaa oo udhexeeyey ciidanka dowladda oo garabsanaya kuwa midooda afrika iyo al-shabaab ayaa ka dhacay xaafado ku yaala degmooyin ay ka mid yihiin shibis cabdicasiis iyo boondheere maalintaas gaadi lahaayeen ciidamada midooda afrika ayaa lagu gubay dagaalkii socday maanta oo kale sanadkii labada kuniyo sidee tobankii ururka al-shabaab ayaa deegaanka gambuura la yihaahda oo ka tirsan gobolka shabeelada dhexe waxay ku toogteen nin nabadoon ahaa oo sagaashan iyo saddex sano jiray waxaa lagu magacaabi jiray ilaahiy naxariistee abshir nuur xuseen abshir maliis nabadoonkan oo meel fagaara al-shabaab ay ku toogteen waxa ay ku eedeeyeen inuu ka mid ahaa ergadii soo xulay baarlamaankii xilligaasi shaqeynayey maanta oo kale sanadkii labada kun iyo sagaal iyo tobankiina dowladda soomaaliya ayaa la wareegtay oo qarameysay dhammaan ciidamadii maamulka ahlu sunna waljameeca gobollada dhexe maanta oo kale sanadku markuu ahaa kuni boqoliyo todobay sideetankiina boqorkii xiligaas dalka ingiriiska ee la oran jiray jeemiskii labaad ayaa kala diray baarlamaankii xilligaas ingiriiska maanta kale saadkii kun saaal boqo iyo todoba afartankii milatariga dalka faransiiska ayaa isku dayey afgami markii dambe fashilmay oo ay doonaya xukunkan ku qabsadaan maanta oo kale sanadkii kn saaaboqo iyoli lixdakii faransiiska wuxuuu tijaabiyey bamkoodii ugu horreeyey ee ay ku jiraan walxakiimikaal ah maanta oo kale sanadkii kun sagaal boqol iyo sideed iyo lixdankii dhallinyaro falastiiniyina ayaa qafaashay diyaarad laga lahaa israael waxaana ayla adeen dhanka wadanka algeria ugu dambeyna maanta oo kale kun iyo sagaal boqol iyo todobayo lixdankii waqooyigai koonfurta fiyetnam ayaa dib loo mideeyey waxaana lagu dhawaaqay jamhuuriyadda maanta loo yaqaano dalka fietnam dhacdooyinkaas ee ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee maanta oo kale dunida ka dhacay